afhayeenka guutada al kasaam ee garabka militariya ururka xamaas <laughs> abu cubayda oo ka hadlay dagaalka adag i ay kula jiraan ciidamada israa'iil waxa uu sheegay inay maalintii siddeed iyo afartanaad magaalada qaso kula dagaalamayaan ciidamada yuhuudda ee daalimiintaha ee ku soo duulay dhulkooda iyagoo difaac adag ka galay magaaladaasi khasaare baana gaadhsiiyey ciidamada israa'iil sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay inay ka burburiyaan israa'iil saddex boqol iyo shan iyo soddon gaadiidka ciidankaa kuwaasoo iskugu jira kaarayaal baabuurta qafilan amaba baabuurta gaashaaman ee ciidamada qaadaa iyo cagafyadii ay waddooyinka ku banaynayeen saddex iyo soddon ka mid a gaadiidkaasi dagaalna waxaa la burburiyey labiyo toddobaatankii saacadood ee u dambeeyey halka sidoo kalena maalmihii uu dembeeyey gaar ahaana ilaa salaasadii ay laayeen ciidamo badan oo israa'iiliyiin a oo qaar badan ay ku dileen meelaha ay dhufaysada ka qoteen qaar kalena guryahie ay galeen lagu dilay iyagoo weerara isku diyaarinaya abu cubeyda waxa intaasi uu ku daray in khasaaraha ugu badan la gaadhsiiyey ciidamada israa'iil ee waqooyiga marinka kasaha halkaas oo ay ku dileen lix ka mid ah ciidamada israa'iil oo isku dayya inay qarxiyaan godadka dhulka hoostiisa ee xamaasa isticmaasho abu cubeyda hadalkan uu jeediyey waxa uu ku soo gebagabeeyey shan qodoboo muhiima kuwaas ou ku soo koobay xaaladda dagaal ee ay ku sugan tahay magaalada kasa may ugu horeyn waxa uu tilmaamay in dagaalka iyo difaaca ay ka wadaan magaalada kasa iyo khasaaraha ba-an ay gaadhsiiyeen yuhuudda inay u tahayfaan iyo laab qaboojis qof kasta oo dunida ku nool oo xora oo muslin iyo gaalba ah isagoo intaasi ku sii darayn cadowga yuhuuddu ae aada ugu dadaalayaan inay qariyaan khasaaraha nafeed iyo dhaqaale ee ka soo gaadhay dagaalka kasa iyagoo weliba shicibka ka qarinaya si aanay wejigabax ugu noqonin waxa kaloo uu xuseyn ciidamada ay iska horyimaadeen ay la dagaalameen ay yihiin qaar aada iskugu dhex daasan oo niyaddu aada uga xun tahay oo la dareemayo inaanay dagaal u diyaarsanayn qodobka kale abucubayda uu ka hadlay waxa uu ahaa qodobka heshiiska ee laisku wedaarsanaya maxaabiista taasoo uu sheegay inay xamaas hore u soo jeedisay balse israa'il ay diidday kadibna ay maanta ogolaatay markii khasaare naf iyo maalbale uu soo gaadhay ugu dambaynta abucubayda waxa uu si weyn u bogaadiyey difaaca iyo dagaalka ay wadaan falastiiniyiinta daanta galbeed gaar ahaana dhinaca i maamusho dowladda uu hogaamiyo madaxweyne cabbaas waxaana uu sheegay inay furin cusub ku fureen ciidamada yuhuudda ee xoogga saari lahaa magaalada kasa allaabu cubayda waxa u intaasi ku sii daray oo uu si weyn u bogaadiyey kooxda xuutiyiinta ee haysa talada waddanka yeman ee iyagu taageeray falastiiniyiinta sidoo kale waddammada uu bogaadiyey waxaa ka mid ahaa dadka lubnaaniyiinta iyo kuwa ciraaqiyiinta isagoo dalalka islaamkana uu soo jeediyey inay jaraan ilaha dhaqaale ee israa'iil ay leeyihiin ismaaciil cabdi xasan صاب تي في ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي انترنت كاي كا فايبر اوبتيكا كاسو حواري سكر كلا هين و غوتشي و انتو سو غود يو هذا البقم هاك اللي كو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها اي اونلاين جيمزكا هاد دابا محمل سو غش حفيز حفيزكاكا يو قوبتا دا شقو فضلا نمبر كا جابن. One two one.